shirkan aanu aasaasnay ee udubka loo taagay aqbalkaba allah keenay iyo ururka beeleede isin loo walqalay caaqil baa loo ardaa dhigaye shirweynaha beesha bare muuse oo ka mid a beelaha dega magaalada buuhoodle ayaa waxay caleema saareen caaqil jaamac ismaaciil ow maxamed inuu noqdo caaqilka beesha kuna soo biiro isimada dhaqanka isimada dhaqanka culimo waxgarad ganacsato ayaa ka soo qayb galay shirweynaha ay beeshu ku caleema saaraysay caaqilka waxgaradka beesha isimada dhaqanka iyo garaad cabdirasaaq garaasoofe duraan ayaa dhammaantood ka hadlay madasha caleema saarka caaqilka beesha marka beeshu waxay isla qaadatay in shareecada si buuxda loogu dhaqmo qodobka saddexaad beeshu waxay isla qaadatay in caaqilka guud ee reerku uu yahay caaqil jaamac ismaaciil ow maxamed caaqil jaamac dheere oo halka fadhiya inuu yahay isagoo caaqilka rasmiga ee reerka matelaya lagalana xidhiidhayo uuna ku biiray golaha dhaqanka ee deegaanka iyo soomaaliyeedba uu isagu ku biiray aad iyo aad waxaan rajaynaya in odayaashuna soo dhoweyn doonaanoo la shaqayn doonaanoo awalba xubin idan ka mida buu ahaa maantana wakaa insha allahu tacaala qodobka kale ee afraad beeshu waxay isla qaadatay in la ilaaliyo guud ahaan nabadgelyada deegaanka gudaha iyo dabaadba in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo qof walba nabadgelyo qodobka ugu dambeeya beeshu waxay isla qaadatay in beelihii afartahaa ee ilmo muuse la odhan jiray ilmo muuse siciid in la isu baadi doono oo isim ka dhexeeya inaanu raadinno oo aanu hormuud u noqonno annagu isimkaasina uu ku soo biiro ismada dhaqanka sida beel waliba ay u leedahay iyadu si sharafta leh milgada leh karaamada leh ee aad nooga ajiibtay inaad nagala soo qayb gashaan shirkan aanu ku ururinaynay madaxna ama caaqilna ugu sabaynaynay beesha bare muuse waanu raantii ka soo ururnay daafaha gobollada inugu dhow waanu barba dadka deegaanka ee aad ka midka tihiin sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen horumarkooda iyo nabadayntooda iyo waxqabadkooda iyo wax la qabshashadooda inaanu isugu keenno halkan oo aanu ugu sabayno caaqil iyagana aanu iskuu soo ururino ayaanu arrintaas runtii waxaanu idugu mahadcelinaa sida sharafta leh aad nooga ajibtan idinkuna ujeeddada aanu ugu qabanayna waxay ahayd runtii gobolkan cayn oo ay beeshu runtii degaan ahaan iyadu ugu badan tahay oo degan tahay waxaad mooddaa inay ka dhex maqan tahay oo ka dhex maqnayd rag yar mooyaane uu ragu meelhi saaxiibbuurtiisa iskaga kara dhex inay maaragtay u duceeyaan oo ay caaqilka la taageeraan iyo wixii tala ay ku biirinayaan ku biiriyaan anigu insha allahu tacaala waxaan marka koowaad u ducaynayaa caaqilka cusub ee ay beeshu dooratay ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda iyo xilkaa lagu dhiibay marka koowaad allaha kuu fududeeyo beesha bare muuse waxay ku dooranaysaa caaqil jaamac oo sida la sheegay awalba dhaqanka ka mid ahay oo odayaashii la shaqayn jiray lana qiray inuu si wanaagsan oo daacadnimo iyo sharafe ku dheehan tahay uu shaqayn jiray sharfe xafladda reerku maanta dhigtay uu beryaha kanu songeed waaban ee meelaha kale yiilyiil aad waxaanu ugu faraxsannahay sida fiican maanta aad ugu soo shirteen ilaahay waxaanu idin ka baryaynaa ilaahay wax roon hayn siiyo arrintan bare muuse maanta halka ku waxeeyey waa arrin aad iyo aad ugu baahnaa reerkani reerkan dadku waxay moodaan inuu reer tiro yar yahay reerku wuu filqay wanaagga badan aynu tuseen iyo kalgacalka aynu tuseen kana abaalgudi kari mayno waana ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol taa haddaan ka gudbo aniga beesha bare muuse muxuu ahaa hoggaanka ay iga dhigatay waad ogtihiin awalba wou ahaa meel walba waa ugu jiri ta guud iyo ta gaarka aba waan ku jiri isku faanin maayo iminkana intaan noolahay waa sii wadaya intaa kadib
بيشا برا موسى وحين كان عاقل انه نقان رمتي وني وناك سنه ونين انسلاي هاي وكوفي لين هاي بينو كانن وإذا كجدوني وإذا كأقبل لي بانك وضع عاقل كحنا لنا كسردو قال هذا كانك قال عقاش قبل كعين يا كان سوماليات با إذا كانوا حنا لنا سيدا لين كل التليجي وحين ندب عليه نكمل ذا إن لا صاح له ولا يراه ورنكابا إن جس عارك كرا أما إن وجود القاد بدن مركي كدبنا لا شقين وايرنتي أنت عسوي بدن تهاي إنك سيسونا إسكت هاي بقف كهدي لما جعابه وسوي شري وحنلاقينا إلا شقية وحد كل شقية سانها النقطة وعخيرة ودين سوي شديو اسمه محمد عبدي اسمه دجن وربعين دولة دبوتلان مجال دبوه هذا